hargeysa ma ku jirtaa meelaha la geynayo wax ka bedelka dastuurka iyo qabyo qoraalka waad mahadsantahay maaha ee dastuurkani mid la alifayo oo hadda iyo koow dowladnimo la alifayo laakiin waa dib u eegis kii hore oo dhaliilo ka soo noqdeen oo laftigiisu ma garanaysaa ayay marka horena english version ku qornaa markii la turjumayna wax badan laga tegey maamulada leh ma garanaysaa xildhibaanada naga yimi annaga naguma mateli karaan dhammaystirka dastuurka oo aad sharciyad u leedihiin dee maxaa laga yeelayaa ma odhan karnaaba dee waa oo amudid in ay si sigrad camal inay tahay maxaa diida waxaa dhan inaa halmar soo bandhigtaan websitekiina ka eegay faraha bulshada ka eegay waa waay maa soo wada bandhigtaan halmar si dadku ku doodaan waa maxsantiin oo tahay waxaa sinaya tii waa public documentyada hadda ilaa shalayto ilaa xalayto waxaan rajeynaynaa meel kasta oo lasoo dhigi doonaa waana yaalaan hadda websitedeeda waxa ka bedelka dastuurka ama qabyo qoraalka ma ku jirtaa in laga guuro nidaamka 4.5-ka oo caqabad ku ah maadaama madaxweyne ku-xigeen loo guurayo qaab deegaan doorasho dastuurka ma loo guurayaa dhammaan waxyaabahaasi waxay horyaaleen baarlamaanka federaalka soomaaliya siday u dhigaan baana faylan noqonaysa marka loo eego dastuurada adduunka soo maray marxalado kala gedisan uusan ka duwanaan karin dastuurka soomaaliya ee hadba marxaladda la marayo wadciga la joogo de kolley annaga waxaan loo yaalla un baanu ka jawaabi karnaa wixii kale ee soomaali ka hadlaysana waa badan yihiin baarlamaanka soomaaliyeed isaga shaqadan uu hadda ku jiro ama sharci dejinta ama wax ka bedelka dastuurka shaqooyinka tiyoorkiisa ku qoran unbuu ka warrami karaa dhammaystirka dastuurka ma wuxuu ku ekaanayaa madaxleedka dowladda hadda ah oo soo dhammaystiran mise wuu sii socon doonaa midda kale haddii puntland hadda micnaha habraacan iyo cutubyada kuma jiro wax lidugu ah puntland ama maamul goboleedyada kale haddii siyaasigu uu isaga shaqsi ahaantiisa uga soo horjeesto maxaa laga filayaa alahaysoo kooban oo ugucday ka aadaan iminka su-aashka ugu horreysa waxaan siinayaa mudane axmed shire waxaa ku xigi doonaa dhuux dhimbil waxaa ku xigi doonaa master dash axmed shire ku bilow axmed shire waa kaa soconaynaa axmed halo aye axmed maqlayaa rajeynaya aye odayaalo waa idin salaamayaa waanu ka mahad celinayaa bahda tv ga doodan ay soo qabanqaabiyeen akhyaartana si guud baanu salaamayaa saaxiibka ibraahim ku jiro commentyar baan rabay inaan ku darsado akhyaaray dastuurku waa heshiis bulsho oo u baahan sideedaba wadaroogal wixii wax laga bedelayo wax ka bedelkanna waa mid saameynaya mabaadiidii dastuurku ku dhisnaa oo aysa ugu weyn tahay hanaanka awood qaybsiga waxaan ognahay 17 shirar dib u heshiisiineed oo soomaalidu galeen dooda ugu weyn ee taagneyd waxay ahayd nidaamka wax qaybsiga iyadoo aan ognahay in duruuftii weli taagan tahay shalay keenaysay dib heshiisiinada welina dadka soomaaliyeed aan si dhaba loogu heshin hanaanka awood qaybsiga in maanta si sahlan la yidhaahdo 329 shaqsi oo ay habkay ku yimaadeen ognahay nidaam qabariya wixii dadka soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyay iyagaa go-aan ka gaaraya su-aashaada waa maxay axmed waxaanu arkaa iyo ogolo horta inaan mayde axmed waqtina u socdo waxaan dadka kale ka ogolaan kaa ma yeelin kaliga su-aasha weydii kooxdii hadda wax walaaqaysa ee haddii tv-ga u xiran yahay oo dadka afka ay qabanayaan axmed waxaan rta iska dheh qof afka qabta ma lahan waqtigaan ku siinay dadka ixtiraam halkaa lagu jiraa su-aasha weydii aa weydiinayso ubici su-aashaada waa maxay argumentigaygaan dhammaysanayaa su-aashaydan markaamedwaamaadsantahay inaa ku dhegeysan halka uma joogna annaga aada waa maadsan tahay su-aasha kala conaynaa dhuux dhimbil waa maadsan tahay dhowr waana ku mahadsan tahay s n t v programkan ani su-aashayda waxaa waaye aan guddiga dhan wada weydiinayaa ma laga yaabaa in aa qodobada iyo cutubyada iyo isbedelka dhan aa soo bandhigtaan si ay soomaalida u aragto uga doodo xildhibaanadoodana ay warbixin uga siiyaan maxay tahay habraacii maalintii ugu dambeysay soo baxay cutubyadan hadda maalintii ugu dambeysay soo wada baxayaan
arintan waa oo amudud in ay si ay secret amal inay tahay maxaa diida waxa dadna hal mar soo bandhigtaan website kiina ka eegay faraha bulshada ka eegay waa waay ma soo wada bandhigtaan hal mar si dadku u doodaan waa maxsantii oo tahay waxaan sinayaa dash oo maxsantii dhux waa waan salaamayaa SNTV iyo MM Dhoor iyo dhamaan gudoomiye xirsi iyo Saciid oo commissioner la joogo su'aashaan raa waxay tahay dastuurka waa dastuur aragnay inaan mustaqbalkeena iyo ayaha Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaali ah oo maartay cadaaladiisana uu ku helo dalkiisa iyo dalkiisana uu difaaco oo maartay wax kale haga inuu noqdo la rabo dastuurka sidaan ognahay bulsho Soomaaliyeed cod loogama qaadin in federaal la noqdo waxa ku heshiyay niman siyaasiyiina oo u arkay dalka inuu federaal noqdo ayagii meeshay mareen baan ummada Soomaaliyeed in haddii kooda wajahan tahay isla maraya haddii dastuurkii ana codka u qaadin ee federaalkana loogu qaybiyay ee dalkii oo dhan lagu jaangooyay maalinka la ansixinayo gobol kasta iyo maamulka uu ka tirsan yahay aysan isku qanacsanayn maamuladii iyo goboladii matalayeen oo dadkii iyo dalkii buuq iyo qeyla ka dhex taagan tahay awoodiina lagu salaynayo federaalka xildhibaanada meesha u fadhiya member walba baa meesha u jooga hadduu difaacayay hadduusan difaacayn ba asaga u taalaa wixii tahay wixii shalay lagu heshiiyay ee ahaa in federaal dalku uu noqdo ee dastuur loo sameeyo ee nidaam loo sameeyo soo kuma habboona sidii shalay loogu heshiiyay taas maanta hadii wax laga wada bedelayo oo wax lagu darayo oo wax lagu siyaadinayo intii shalay go'aamisay inaan federaal noqono inay ku heshiiyaan qodobka laga bedelayo iyo qaabka loo bedelayo ummada Soomaaliyeedna kuwa matala oo maamulada qaarkood jooga iyo goboladii aan isla isku aragtida ahayn oo iska wada socon waxaan ka wadaa federaalada qaarkood gobolada xukuumaan way kala taagan yihiin ma wada ma dhahaysa hiiraan maanta waxa ay hadli kara Cali Guudlaaw geda ma dhahaysa Axmedow waxa ay hadli kara waxa rabaa ha dastuurka qodobka laga bedelayo shala waxa federaalka noo keenay niman siyaasiyiina maantana siyaasiyiinta dhexeeda kala qaybinayso soo kuma haboona intan qodobka la bedelin waxa la bedelayo iyo waxa lagu bedelayo in lagu soo heshiiyo su'aasha ma san tahay waxaan sinayaa Burhaan gudoomiyahan dib ugu celinaya su'aalahaas waa maasan tahay waa maasan tihiin su-aalu waaba yarihiin baa umalaynayaa laakiin haddaan si kooban u sheego oo dhuux su-aal wuxuu keenay aada muhiima runtii waa public documentyada hadda ilaa shalayto ilaa xalayto waxaan rajeynaynaa meel kasta oo lasoo dhigi doonaa waana yaallaan hadda websaydadeeda iyo mataqaanaa websaydada qaranka laftigiisa iyo tvda brifatkaaba iyo si gaaraba meel kasta waa laga heli doonaa haddii ilaah iraado oo documenty oo dhammaystiran oo laba documenty ah cutubka cutubyada afarta cutubi oo soo jeedinta wax laga bedelka lagu sameeyey iyo sidoo kale warbixinta la socota marka documentyga waa public haddana waa soo bandhigi doonaa waana soo share garan doonaa haddii ilaah isagoo mataqaanaa bdf iyo qofkii raba mataqaanaa soo mataqaanaa si kale ku raba labadaba ku siinaynaa maanta waxaan lagu qaybiyay waxay ahayd koobiyo laakiin waxaan rajeynayna insha allah qof kasta inuu heli doono qof kasta uu arko taladiisana waxaan rajeynayna hadda waxaan samayn doonaa la tasheedii waa la qaban doonaa oo suu hadda sanadkii sheegay sidoo kale waxaan qaban doonaa dadka digital anagoo isticmaalayna in aan platform caadi oo digitalka qof kasta uu anagoo waxaan samaynay digital su-aalaha soo weydiinay platforma su-aalaha waxaan soo weydiinay shacabka waxyaalihii aadka loo durbiday waxaa ka mid ahaa cutubyada in lagula soo wadaago si digitala si ay u ogaadaan kadibna faallooyinkooda qof kasta isagoo meeshiisa jooga uu kasoo baxsan doona hadii ilaah iraado taas waan qaban doonaa insha allah asbuucan khamiista wixii loo gaaraba inaan soo bandhigno oo sida sahlan qof kasta lama gaari karo laakiin talooyinkii shacabka saan u helno xogtooda u helno waa usoo bandhigaynaa waana gudbinaynaa hadii ilaah iraado meel kasta oo public ah oo suurtagal ah oo qof kasta wuxuu access u heli karo waa gudbinaynaa insha allah la tasheedii tooska ahayd waan qaban doonaa iyo sidoo kale la tashiyo caadi oo dad ileyda ama taarged ah waxa xusid mudan dhammaan shacabka almost laba baarlamaankii sagaalaad baarlamaankii tobnaad la tashiyada waa la waday laakiin hadda waxaa sii dheeraada waxay tahay heshiise siyaasadeed oo adkeed in go-aan laga gaaro ay hadda la gaaray oo loo baahan yahay dadka shacabka soomaaliyeedna in taladooda ka dhiibtaan si mataqaana baarlamaanka doodiisu iyo soo jeedimahiisu ay saameyn mataqaanaa loogu daro oo hadhowna mataqaanaa final version soo baxayana ay u xoojiso oo si loo helo dastuur soomaali leedahay soomaalina hogaaminayso marka su-aashaas waxaan rajeynayaa public maahe waa aad baan uga shaqeyn doonaa haddii ilaah yar maalmaha soo socda in qof kasta meeshu jooga uu ku gaaro aragtidiisana uu noo soo gudbiyaa si aan ugu darno dastuurka haddii ilaah yar su-aasha labaad waxaan u deyn doonaa
سنة السعيد لكن سوى كوبان سوركو هدي هذا الانسيح بارلمانكو وحنا جينا إن شاء الله إنه وجود به أفتد دوينا يدين عسن وعده ما لو دا يسياسيين بس طبعا دستور كان وحا سوق راي وحا سوق شي دي سياسيين لكن أسلحين توحا اسكالها سداد مغلاطان شانت هذا اللفتي جيدا سوق شي دين توي يلان كران لكن بارلمان صومالي متلية وسياسيين له وددكي صوماليات قايبه هذا كل دوان يو برشادة متلية بالغوية جرا أسيان الرجال إن شاء الله إنه تلوين كينا سوق روريو وحا حسود مضان حدا سنة تسعي سو هذا الشيء جي وكله وحلاو دري دوانا لما عن دولة قبلية ذا وزارة ده هذا برمانة ده أي كتشر تبوت لهم بقى يو رمان إن متقنا شر عن قبلا ده إنه مش كده عايز ولي معده لكن ما هرجع إن شاء الله شر كاس إن لما على قصة ده قبل جلوس ستة لو ده أنا لو أروبيه لو أنا قبلا تاتي له راد ما سر وات سعيد أسير يا سنة سعيد سؤال قصيصي بسم الله الرحمن الرحيم وما تصنت هاي يعني إمام دوره نحن ما لنا يا بعض إحنا ودي إحنا الشراء أو ما كده بين تاني سؤال شيء سيجارين عن وقت وسين إيوه دور ديمبيل برهان بقى كشبابي تان ما استداش لفتي جسد برهان بقى وحكة ثابتي وحو ديمبيل يري الفدرال كمرك اللي قاعدين يسياسيين بقى قاطي كيف بقى إنه كوجور عنا هاي كان ضم هذا الدستور كوه حق بدل كنا داش عيل دبل مولين داش عيل داش با داش عيل ها داش عيل كان ضم بينا وحياة سياسيين تيجي نفوق ورعنين مركز فدرات إنه يجينا أون وضافر لنا هذا إن ما ها الدستور كان يمد لألف يو هدي يكو دول نما لألف يو لكن ودي بيجيس كيو خارة أو دليل كسر نقدين oo laftigiisu ma garanaysaa ay markii horena English version ku qornaa markii la turjumeeyna wax badan laga tagay ayaa horta in la qabiyo tiro ay kaliftay loogana maarmi waayay in meelaha qaar ay siyaasiyiintu ka heshiyaan marka waxaan dash senator Adam Hassan su'aal follow up si waxa tiray dastuurkan wax laga bedelay maayo laakiin sida muuqata qodobada waaweyn oo masiiriya dastuurka laga bedelay hadda sida arinta hanaanka madaxweynaha ee wasaaraha oo noqonaya madaxweynaha ee wasaaraha ku xigeen haa waan u socdaa waxa wixii kalifaan u socdaa marka horta waxaan leeyahay waxa u saldhiga dastuurkii hore baarto u saldhiga wax walba hadda la baxkii garaynayo meelaha wax iska bedeleena waa meelaha uu isagu tabayo u leeyahay inay process lagu dhameeyo oo ay garanaysay kii hore madaxdii ay ku heshiiso kale ay haddana sidan oo kale ugu baahki garayaan marka meelaha hadda ay wax iska bedeleen waa meelaha ay madaxii wadashii qaran keeneen oo ay baarlamaanka xitaan u furay inay wax ka bedelaan maaha wax final ah waa consensus ay ku soo gaareen ama waa soo jeediyeen in sidan wax loo dhigo laakiin sidan marka hore ka dhawaajiyay dhammaan waxyaabahaasi waxay horyaaleen baarlamaanka federaalka Soomaaliya siday u dhigaan baana faylan noqonaysa marka dastuur maalinba meel baa la joogaaye haddii markaa hore ay lix qof gacantood lagu gowracnaa maanta si ka ballaaran sidii ayaa lagu gowracan yahay baarlamaanka Soomaaliyeed waxa ay Soomaali u hoggaamiyeen baa lagu gowracmayaa marka waxaan hadda ayay karta fiican tahay sidaan qabo sidaa hore waa tahay adoo maanta tahay waqti aad gaabis lagu ah waxaan ka codsanayaa dadka dhiman su'aalaha siina inay wasiyaan oo ugu su'aasha ay abaaraan qof kastaa su'aashiisa xaq ayuu leeyahay kulba aragtina oo malee qof kastaa wuxuu raayi weydiiyay mas'uuliyiintu way ka jawaabayaan ma ahan wax SNTV oo qolag gaar u xiran diyaar ayuu leeyahay in la jalan jagreeyo dadka halkan la keenay su'aalaha la weydiiyo waxa ku xiran mustaqbalka ummadda Soomaalida oo idil qof gool u lahayn ma jirto ma santihiin su'aasha ugu horeysa waxaan siinayaa Mr. Daahir Xasan waxa ku xigi doonta Nasriin waxa ku xigi doona Maxamed Shariif ayaa ku xigi doona markii hore ku soo dhaw Daahir oo maasantahay dhowre SNTV iyo doodan magangalka runtii maantay soo bandhigteen waxaanan aada iyo aada u danaynayaa shacabkuna danaynayaa arrimahan doodahan oo kale inaad shacabka la wadaagtaan sidan oo kale si ay u noqdaan waxa lagu meeshan lagu hayo si ay u ogaadaan ogaal fiicanna uga qaataan okay
een waxaan kala u mahadcelinayaa madaxda meeshan timid xildhibaanada iyo madaxda maaragtay arrimaha socda saciid burhaan xuseen taas markaan idhaahdo waxaan rabaa inaan su-aasheeda ku bilaabo sax ma tahay in marka loo eego dastuurada adduunka soo maray marxalado kala gedisan uusan ka duwanaan karin dastuurka soomaaliya ee hadba marxaladda la marayo wadciga la joogo iyo xaaladaha taagan in dastuurka lagu qaabeeyo oo lagu saleeyo inuu noqdo shalay si fiican baa raggii iga horreeyey walaalihii iga horreeyey u tilmaameen shalay haddaan ku meel gaar ku jirnay waa ka baxnay ku meel gaarkii marka bahashani waxay ku fiican tahay sax ma tahay arrintaasi in dastuurkani maanta haddii wax laga bedelo berri ay iman karto xaalado kale oo wax laga bedeli doono saasna uu u jaanqaado si ummadda soomaaliyeed oo dhan uu ugu faa'iideeyo waxna u qabto dowladnimo wanaagsanoo tayalano waa taa daahir. Waa mahadsan tahay mm dhoore kaahiya snv akhyaarta meeshaan ku jirto dhammaantiin waa idin wada salaamay salaan kadib kulankii maanta wadajirka ee labada xubnood ee golaha aqalka sanadka iyo shacabka waxaan ogeyn maadaama suxufiyiin soomaaliyeed aan nahay in soo jeedimihii guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee ku aadanayd wax ka bedelka dastuurka qodobada koowaad labaad iyo saddexaad iyo afaraad in looga doodayo sida jadwalaynta lagu soo bandhigay iyo shantiriskaba waxaan ognahay in muddada loo asteeyey ay tahay 14 February oo nagu soo foolan ilaa iyo laga gaaro 23 March in taas cutub lagu sameeyo dib u eegistooda dood ay geliyaan xildhibaanada golaha shacabka marka muddada intaas la-eg ee bisha iyo jarjarka ah ma ku filnaan kartaa in cutubyadan koowaad labaad iyo saddexaad iyo afaraad oo muhiim ah oo xuquuqda muwaadinka dowladnimada iyo waxyaabo badan oo dhulka ay ku saabsan qeexayso in doodoodu ay muddada intaas la-eg waqti ahaan socoto ma ku filan tahay ma laisleeyahay waqtigu uu yar yahay maadaama dood badan waxaansinayaa maxamed shariif dhowro maxamed tumaaniga shariif mahadi shariif waa mahadsantahay su-aasheeda aniga waxay ku socotaa senatorka maybe burhaan laftirkiisu qeyb uu kasoo geli karaa inkastaana jeclaan lahay inuu wixii siyaasadda ku taxaluqa uu mataqaana aad usii dhex galo su-aasheeda waxa weeye dhowr sano ka hor waxaa jiray sharci waagii dowladda ka horreysay doorasho qofii coda dowladdii markaasi ay mataqaanaa ay wadwaday fahamkeyga waxa weeye in labadii baarlamaan ee xilligaa joogay doorashadaas labaduba ay mataqaanaa saxiixiyeen madaxweynuhuna saxiixay in badan hadda waxaan maqlaynaa arrimaha dastuurka malaga hadlayo dhanka laga hadlayo waxkabedelka dastuurka lagu sameynayo in la yidhaahdo baarlamaanka dadka soomaaliyeed matala marka waaga doorashada xeerka doorashada madaxweynuhu uu saxiixaan u malaynayaa haddana dib baa loogu noqday heshiis siyaasiyeed baa ka dambeeyo doorasho dadban baa lagu noqday marka waxaan senatorka weydiin lahaa maxaa haddoo waddanka dhibaatooyin badan ka jiraanoo mataqaana issues farbadan waaweyn ay taagiya maxaa hadda waqti badan loogu bixinayaa mataqaana wax aynu ognahay meesha runtii hadhow ay ku biishaman doonaan hadda ma mataqaana wixii muhiimadda leh hadda la qaban kara maa la qabto baarlamaankaasina muxuu kaasi muxuu kaga duwan yahay kaa haddii kaa laga diiday xeerkii doorashada laga noqday waaga oo doorasho dadban iyo madal iyo maamul goboleedyo lanoo noqdo wixii dhacay aynu ogeyn kan marka mataraadiisu kii hore may ka fiican tahay arrinta waa jeclaan lahaa mataqaana aadoo maadsantahay su-aalahaasa kuwdi aan dib ugu celinayaa mr burhaan su-aalaha waxay ku socdaan senator saciid baan umalaynayaa intooda badan marka jadwalkana isaga soo dejiyey bismillahi raxmaan raxiim waa mahadsan tihiin mm dhowre iyo tiamka su-aalaha la weydiiyeyba waqtiguna waa gabaabsi waxaan ka bilaabayaa haddaanan khaldanayn nasriin oo na weydiisay kaltiriska ama jadwalka maanta baarlamaanka la horgeeyey oo ku eeg 23 March ma ku filan yahay dhammaystirka 4 cutub
annagu ka gudi ahaan annaga jadwalkan keenay aad baan una uga baaran degnay markaan baarlamaanka horgeeyinay ee waxyaabaha aan ka baaran degnayna waxa kamid ahayd oo aan ku kor shaqeynay waa 26 qodob 4 cutubi ee cutub baan u kala jarnay markaas aan qodob u kala jarnay markaas aan wixii qodob ay israacayaba maalin wada gelinay hadaan tusaale ahaan u soo qaato ee cutubka koowaad oo kale 9 qodob buu koobsanaya sagaalka qodob waxaan u eenay ugu tala galay ama u meeleynay 3 maalmood in laga doodo oo hadii cilcilis la eego maalintii bay ku hagaagi karto in 3 qodob oo kamid ah cutubka laga doodi karo marka realistic ahaan wali waxaan aaminsanahay inuu ku filan yahay maalmaha jadwalka ku qoran keliya maaha waa bil iyo siyaado marka haddaan su-aasha intaa ku gaabsado waxaan anagu aaminsannahay inay ku filan tahay oo ay kaba soo hormari kartoba sababtoo ah arbacada waxaa loo ballansan yahay in cutubka koowaad doodiisa la bilaabo oo 9 qodob ka kooban wax laga yaaba maalintaaba in 9 qodob inta xildhibaan isqortaaba ay fursad u helaan inay aragtidooda dhiibtaan taas intaasaan kaga baxayaa waxaan u soo gelayaa shariif oo na weydiiyey February 2020-kii sharci doorasho oo muddo qaatay ayaa la meel mariyey oo labada gole meel mariyeen xeer madaxweyne inay magaranaysaay ku soo baxay inay magaranaysaay madaxweynuhuna uu saxeexay kabacdina markii dambe waxaa la aaday doorashadii dadbanayd annagu kulli quus ma joogno baarlamaanka horena kamid baan ahaa kana kamid baan ahay kama quusanayno inaanu waxaan mandateka baarlamaanka hor yaalla amba ay tahay asaaskii shaqadiisa inuu u gudbiyo baarlamaanka ka dambeeya oo annagoo hadda haysano wax ka badan 2 sannadood daanu nahay xubnaha baarlamaanka ma odhan karno shaqadan 2 sannadood intaanu iska fadhino dastuurka wax ka bedelkiisa waxaanu u xawilaynaa baarlamaanka annagana bedeli doona ceeb bay ku noqonaysaa qof baarlamaan inuu saa u fikiro qof soomaaliyeedna waxaan leeyahay maaha inuu naga quusto amba uu senator Saciid su-aasha waxay u dhacaysay ma laga yaabaa sida baarlamaankaas oo kale waxay ansixiyeen inta la laalay heshiis siyaasadeed lagu laabtay maxaa waqtiga loo dhimanayaa miyaan hadda la xallin karin iskhilaafka siyaasadeed eesa taagan miyaan hadda la xallin karin intii dib loo laaban lahaa de kolle annaga waxaan loo yaalla un baanu ka jawaabi karnaa wixii kale ee soomaali ka hadlaysana waa badan yihiin baarlamaanka soomaaliyeed isaga shaqadan uu hadda ku jiro ama sharci dejinta ama wax ka bedelka dastuurka shaqooyinka tiyoorkiisa ku qoran unbuu ka warrami karaay laakiin isagu kama warrami karo wax kale annaga sharci dejin baanu nahay sharci dejin ay kow ka tahay inaanu xeerar samayno xeerarkaasi markayna dhaafaan madaxweynaha saxeexa dhaqangalkoodana fulinta u taallaa iyo hay-adaha ku shaqada leh marka shaqadan aanu faraha kula jirno annagu waxaan u malaynaynaa waqtigaanu haysano markaanu eegno jadwaladan iyo qorshooyinkan aanu dejinayno markaan eegno inaan dad ku howlgallo ay baarlamaanka ama isqabsadaan inay ku diyaarin karaan ama ku dhammaystiri karaanrajama ka qabtaa in haddii aad ansixisaan ama meel marisaan uu hirgalaayo oo siyaasiyiintu ay qabalaan oo aan la laali doonin arrintan haa anigu waa qabaa rajadaas laakiin horta shaqada noo taalla annaga waxay tahay inaan waajibkayaga gudanno waajibaadku waa kala dambeeyaa annaga waajibka inta naga saarani waxa weeyaan inaanu sidaan ugu dhiirannay ama guusha aanu tirsanayno ee 6 sano kabacdi in baarlamaan soomaaliyeed ay ka doodayaan dastuur uu hor yaallo inaanu himilada intaa lee gaadhnay haddii aanu dhammaystirnana waa himilo kaloo kasii fiican aanu higsanayno marka waqti fiicanna waa haysanaa muddo ka badan 2 sano iyo bar 2 sano iyo bilaa noo harsan berigaas la ansixinayay sharcigii doorashooyinka February 2020 waxaa noolaaba waxayeed sanad waayo February 2017 ayaa dowladdii hore ay mandateka ku wareegtay sanad ba harsanayd laana rabay in wax badan la qabto marka hadda waqti badan baan haysanaa waxaanan ku rajo weynahay inaanu dhammaystirayno ooay wax yar baan rabaa in hadduu senator Saciid ka baxo inaan sii beenayo horta diwogiisa dastuurka doorashooyin keliya kuma saabsana wuxuu ku saabsan yahay dhammaan arrimihii masiiriga ahaa oo dalku lahaa waa laalan yihiin oo dastuurka dhexdiisa ku laalan yihiin odayaashii lixda ahaa oo haddeed qof ka mid a uu sheegay saxayaashu
وحي مهم كها وعاركي واسكال لالين دي بيس قادقة ما دام وقتي يضروفيه كمل واحد سوطة ما عملين يا برهام وقت هو كوبنا مركي دستور كي استيد غلاط نشان دسا مركي عرمي مسيري كها ويكمت هاي وغيب سيقا دولادة دحيد والقولي يضا عرمي دولشوين كي كمت هاي كرسور كمت هاي أمنو كمت هاي خيرات كغيب سيقسو كمت هاي دينا كستابة دي بالوردي رمان أهميه مواضيع الصومالية، أما دور النماذج الصومالية كوجرتي دي بالوردي، دي بويسة السور مركب حالنا سا، دمان أريمان غارك غضب أما فقرضة أما غيب كم الغف وحلقيها بقى إنه خلاف كتير، لكن أريمان هكلا حالنا سو ترى بضن أو دور النماذج إنه كسب سن أيها كوين منطقة إن دورشين كريمة، إن دورش كريمة عطوك أفراد بقى كهله دورشين دورشين كانوا حلقيها بقى غضب أما لبو ونقفكو وأركتك لك قبو أما ديدين هيبا تاسنا دود باك فرن كرتوا عادي ودودو هو بحرمان كده يسك فرنان دونان ديبدي فرن دونان معارض كويتيري دونان لكن وحن كان لها واحد تايبودهان أرماها هادا دستوركو ندامين دونو بحيكا بدينيهين وكينيان دودك الصوماليات حسلوني بوكينيان وحكينيان دروفاها هادا تيرا وكالغو أبنان تاه وكمت هاي قرصور عن حددنين أمني قلفت جيسا خيرات كلفت جيس مرك عرمان حصول رمبو كهل دوناي وارمت سنة تسعيد هادو سي بي اني دورشين كوا غيب كامل ده وهل غضو كامل ده وما سنت وقت هذا ما سنت هاي نوحان قارني قرو قرانتك وحاسين دورا صدح وقفة قودا بيسا وحان وكل مرة دونا عبد كريم داهر وحاكو حقي دونا عبد غني جامع درس وحاكو حقي دونا عبد غني جامع درس وحاكو حقي دونا عبد عبد أمين أمين موسى مرك هو رأي عبدك وحكور مرينا عبد كريم داهر هذا ما صدق هاي إل أنتي دورة يسنت تي في أنتي عشان تهبرع إيو دستورك وحكة بدلك أنتي وادول نمدى إيو حن وحرمتي كوب قاعدين يا شدة عفسة مثلا أي معنا أسرع وحن روا مركز وعشي إذا أنا وصل كوبية لما يشترك دستورك مو حقوقك أنا يا مدخلاتك الدولدة هذا وصور ما يسترن نسوه سيس عدونا مدك هاي هدي بطلان حد معناد حبراء عن إيه عطب هيدا كمجر وحلي دكو أه بطلان أما معامل قبل هذا كالي هدي سياسي وأساق شخصي عانتي وصور جيستو محال لغا في ليا انتاكسو وطا هلا وحيرا إسان مقامك مقامك مقدشوك علي هدي قفل با ومعنا ما يعقين ما كان غوكر عرمتي تاسنا وحرا وما سنت هاي حسين يا عبد غني يا عبد غني رس هذه عاد بعض ما سنت هاي ام دور والسلامة يا مسؤولين تا رنت فرحت بيجي تهاي إن رنت يا كنت قديش إسكجد كتيرنو عاد مر قلنا قصوا أفشاريسان لما استرك التسطور كي قبي تركيسة وأنا دكوا عم بليين يا هدان هلك هكذا جد بتاع وحنا سوا شيء دكوا هذا حوي حنركي معلمهن رنت حلبانو terminology loo isticmaali jiray meelaha jabhadu ay haystaan oo kale ka hadlayo oo de jure iyo de facto iyo waxyaabo noocaas ka sheekeynaya oo ah inaysan sharciyada sharci dawladnimo sharci ku dhisan sharciyadeedu aysan ka hirgeli karin meelaha qaar kood marka de waxaadna moodaa inuu u furayay ha inuu u furayay magaranaysa xeer jajab in la aado marka xilbanaadaas oo kale maxaad ka yeelaysaan midyada kale maamulada leh magarana saaxilwaanada inaga naga yimi anaga naba guma mateli karaan dhamaystirka shar ee tasuurka waa sharciyad u leeyahay de maxaa laga yeelaya moodo karnaaba de heshiis ama imidi wali lama ogolaba rawa ma tii hay hada wax dadka waxaan keenaya amin السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ام دار هي دما ولا لا حد بنا ما سنتين سؤالها سؤالك هو حوي وحكى بدلك الدستور كما قبي قرالك ما كجرتا ان لغا غورو نظامك 4.5 كا او حقبتكو اه ما دام مدحوني مدحوني كخغان لو غوريو قاب ديغان دورشو دستور كما ما لو غوريا سؤالش لود waxaa weeyaan wax ka bedelka dastuurka ma ku jirtaa dhinaca ID qaadashada waxaa jirta oo oraah dhahaysa macnaha Soomaalida gudahan ba ID ga qaadan karta Baltaan iyo Noor bayaamiyan mustaqbalka saddexdan soo gabagabeyna waxa weeyaan maadaam ood ka shanqadiseen in maamul goboladeed la geeynaayo Hargeysa ma ku jirtaa meelaha la geeynaayo wax ka bedelka dastuurka iyo qabyo qoraalka waxaan waxaan
aad u maasantihiin su'aalahan tan ayaan ku soo koobaynaa waqti uu aad nagu dheeraa barnaamijka waxaan ku talagalnay hal saac kala saacay baray ku jirnay waxaan ka xumahay aan ka culdaaranayaa dadka waqtiga u heli waayay in ay su'aalooda weydiiyaan waxaan dib ugu celinayaa su'aalahaas gudoomiye burhaan waa maadsan tahay dhowre akhyaarta su'aalahana weydiisana aad bay u mahadsan yihiin su'aasha qeyb ka mida waxay qusaysan tasciid oo xildhibaanada waa u diyeynayaa sidan u diirayaa laakiin su'aasha koowaad oo ahayd dhammaystirka dibogisa dastuurka maxilligan buu ku egyahay mise waa sii socon kartaa dhammaystirka dibogisa dastuurka waxaa loogu talagalay baarlamaanka sagaalaad dastuurka waxaa kuxu taalla dastuurkan waa inuu dhammaadaa baarlamaanka sagaalaad saasaa ku taallay waa dhammaystir waaye wuu soo xawilay wuxuu yidhi anugu waa dhammaystir waaye baarlamaanka tobnaad anugu qeyb baan ka ahaa baarlamaanka tobnaad guddigii loo xilsaarana qeyb baan ka ahaa oo baarlamaanka matalayay waa socon weeday oo waxaan loo soo xawilay baarlamaankan koy tobnaad hadduu dhammaystiro arrimaha loo baahan yahay oo dhan waa arrin fiican dabcan afar cutub haddan laga shaqeynaya cutubyada ku xiga arrimaha kusii xiga processka qeybta ugu dambeysa waxay noqonaysaa marka cutubka u dambeeya la ansixiyo waxaa bilaaban doona markaas mataqaanaa haddii la yidhaahdo baarlamaanku ansixiyo wuu dhaqan gelayaa laakiin dhaqan galkiisu afti intuu ka helayo wuxuu noqonayaa sii mataqaanaa afti dadweynaha la rajeynaya in la qabto iyadoo la ilaalinayo xaaladda dalka amniga iyo sidoo kale midnimada dalka marka waxa weeyaan in baarlamaanka koy tobnaad uu ku dhiirado waa dareemi kartaan maalintay lixdan iyo saddex sano ka hor baa baarlamaan dastuur ka hadla ugu dambeysay marka waxaan filayaa fursaddan qaaliga ay bilaabeen ay ku dhiiran doonaan haddii la yaha in dhammaystiraan dabcan wixii la tashiya iyo wixii kaloo yimaadana intii socdaan laga gaarsiiyo ama ay kusoo biiraan kadibna afti dadweyne waa ilaahay haduu idmo insha allah waqtigeeda ay noqotaba loo sii bandhigi doona haddii ilaahay raado marka su-aashaas baan rabaa inaan ka jawaabo arrimaha kale waxaan u diyeynayaa arrinta xildhibaanka iyo arrinta ku saabsan arrinta 4.5-ka haddeed si kooban uga sheego dastuurka laguma qornay kumana qornayn awartaba 4.5 baa ku taallay maaha dabcan soomaalida ayaa mataqaanaa waxaana keenaysa doorasho qof iyo codah baan dhicin dabcan haddii doorasho qof iyo codah ay bilaabato oo qof kasta oo muwaadina dhibaatada hadda jirta waxay tahay in muwaadiniinta soomaaliyeed dadkay rabeen ma dooran karaan marka taas waana fursadaha hadda laga shaqeynayo dastuurkani fursadahan uu keenayo bay ku jirtaa marka waxaan rajeynayna insha allah 4.5-ku heshiis siyaasadeed oo soomaalidu way ku heshiisay soona shaqeeyo runtii lagu caana maalay intii suurtagal ah bay ahayd waxaan rajeynayna insha allah in mataqaanaa dadkii horta bal codkii loo cesho kadibna sida looga guurayo tartiib tartiib laakiin dastuur kumaana qorneyn haddana kuma qorna oo hadda waxaan gudbina waxay tahay qofka soomaaliga inuu codkiisa dhiiban karo oo qofku raba dhiiban karo iyadoo la ilaalinayo inclusive inuu tahay oo dhammaan transparent uu yahay qofku xor yahay duruufaha jira oo dhanna mabaadida guud iyo hanaanka guud wixii faahfaahinana waxaa lagu qeexayaaba niri xeerarka doorashooyinka iyadoo ay jiri doonaan balatformyadii qofku uu ku mateli lahaa oo xisbiyada siyaasadeed ah iyo hanaanka doorasho si u geli lahaa uu ka qeyb qaadan karo in hogaanka iyo xubinnimadiiba u geli karo bay ahayd marka arrintaasna saasaan uga gudbay waa maadsanti saciid senator saciid watahay waa dhammaantii waa maadsantihiin waqtiga ayaa gabaabsi nagu ah barnaamijkan intii ka qeyb gashay iyo intii waqtigu saamixi waayo waxaan u daraneynaa